halkani daawadayaal waa xaafadda Sheedaha oo ku taalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Bishii ugu dambeysay ku dhow 7 qof ayaa u geeriyooday dabab siyaabo kala duwan xaafaddaas uga qarxay. Waxaan wax ka weydiinay dadka xaafaddaasi oo qaar ka tilmaamay in dabkaasi si toos ah dadka loo gubo, iyagoo arrintan ka hadlayna waxay yiraahdeen: arrintaasi walaal aad iyo aad bay wallahi waxaan ku leeyahay dabkaasi u badan yahay. Haduu badan yahay inaan aqalka hoosta halka halka aqalka ololayaan baa la arkayaa. Haddii la arkayaana waxaan kaga damaan lama baqtiin karayaba. Aqalkaadi wax alla wax gubayaa maxaan ka gar isagoo ololayaan baa la arkayaa. Dadku saa looga shaqday ilbiriqsi saada waa aad oo wax soo badan ka aqalka ololayaa. Maya caruurta caruurtii horeysay 4 caruurtii guriga ku bislaadeen mooyee inta kale leerba ma leha. Aqalkaasoo halka hoosta dabka ololayaan guradii wuu soo bixin ma soo joogsaday. Markaan soo joogsanayna asandaqadii caruurtii baa laag la dhacday qaybtan saa soo qabtay caruurtii markiiba inankay u soo sokeyay maskaxdiisa ugu qarax. Maya wuxuu maana gudbin iyaguna nagama hadalsiin. Maxaa dhacay iyo waxaan dabagal wax ku sameeyay weli ma haynaba. Waxaan leenahay dadkii intii ku baxdayna ku baxday intii ka gubatayna gubatay wixii kalena habeen oo dharka gaarbi ku jira habeenkii markay aroortii shaqo tagaan aqaladii oo gololayaan baa la arkayaa. Marka yaab mayatiir iyo caruur iyo dumar baa wax baqtiin kara. Dabta miskiina wuxuuna soo gaadhaa meesha oo rushowdayba oo waxba lagama soo gaari karayo. Aqalkuna ilbiriqsi buu ku gubanaya. Walaalugu waxaan goojoobka ahaa in maqsinku maxaa inay gurigu isagoo dhanka ka soo gubanayuun baana halkaa buulkaa yar halkaa wax ku laga dhiseena wax ku karinaya. Ayuun buu ilmeer halkaa cararada sanuuxin buu yuri ku yaroo dhalay oo iyo aqalkeenu u gubanaya aqalka gelistii aan galayna qolka dhinacaas soo gubanayuun baan arkay. Marka dee wallahi ilaahay baa horta og wax keenay laakiin dee daaqad aa furnayd waana tal leeyahay daaqadaha dadka wax lagaga soo tuuraya. Anaga aqalkayga wax tabi ma oolayn halkaasaan wax ku karsanaa. Wax la yidhaaho oon shidnaana ma jirin markii oo TV noo shidnaa ma jirin layr shidnaa ma jirin. Laba nin baa guriga dhex hurday iyo islaanta ayaa guriga dhex hurday oo habeenkii oo dhan nimanku gaadh bay ahaayeen oo maxayna ilaalinayeen guriga markaasun bay saa u yaro dhaceen way seexdeen. Gurigaasaan waxaan kuri hoosta ka ololayay aan kuradii weli dabka soo gaadhin haddaan soo ogna waxaan ku fujina waanu weyn qalab waanu weyne caruurtu laag bay ku fujisay guriga qabcadaan saa u soo qabtay inankii yare koona saadii loo soo qabtay saa ugu foorsaday ayuu madaxiisii ku qarxay. Yaa kolkii dammaan dee laga wada furayna caruurtii labana halkana isku dhegsanaya midna halkaasuu yaalay meydkiisa isagoo la baktiyo saa loo kala waday caruurtii dibadda taalay danda miskiina nooyim dee dabkaa waxa kuwaa kuwan ma dammaan dabkaa socdan baa kana ku dhacay hay. Kii sidaa kasuu kan u gubtay kuwaa kalena u gubanayaan imikana way ku socdaan habeen oo dhan gaadh baa lagu jira halka ragga dareerana aqaladii waa la gubayaa. Marka Sheedu iyo maanta waa shaqo aad ugu cusub weeyaan haddana waxba weli waxba wax laga qabto ma haynaano. Kii masaajidka ka soo baxay baa noo yimiday oo waxay tiri na toosiyey ciyaalkiina nooga dhex koray ma jirto tu yaroo bacay ku dul tixtixday ma hayna dadka xaafadda way ogaayeen hunise askar in loo sheegay ma garanayo ciidan. Walaal horta dabkan wuxuu ka bilaabmay light waxa ku 4 ciyaal ee guriga ku gubteen oo xagan inaga hooseysa ayuu ka bilaabmay dabku. Marka kaa waxa la xaqiijiyay inuu leedha kaasi habeenimaan waxa laakiin waxa ku xigay guriga nimanka aynu ku socono oo asna maqsin jingada iyo brandi ka koobna oo xaafada Janibi ku jirtay oo Oromaa. Marka waxa la yiri ciyaalkii bay kaga ku xidhay xiligan oo kale marka si ka shaqo tagtay den waxa la arkay gurigiyo holcaya oo marka dab dibada uga soo baxay. Markii dambana ciyaalkii la badbaadin karo waayay halkaana 3 ciyaal ku gubtay. Marka sheekadii way soo socotay waxay noqotay in buulashii yaryaraa dadka oromadii galayeen xaafaduhu madbakhyada ka dhiganayeen in kolba la yiraahdo uu gubtay midii. Marka xaafada dhibaatada weyn ee haysataana waxa weeyaan wada la'aan. Xaafaduhu xalay may seexan dumarku way soo jeedeen annagu dhalinyartu may seexan heegan bay ku jireen. Marka dareenka intaa leeg ee dadku qabaan cabsida intaa leeg ee dadku qabaan dawladdu kamay jawaabin wasaaradda arrimaha guduhu kamay hadal ciidanka boolisku kamuu hadal waxay ahayd aanu waxaanu ka filaynay dawladda Soomaaliland inay u damqato in ciidan heegan loo soo geliyo in CID-du baadho dabkan halku ka socdo ilaa xaafaddu maanta ku turkeen mooyaane dabkay cid baa gubaysaa maxay kala in layr baa gubayaa xaafadaha qaar xataa waxay bilaabeen inay layrarkii guryaha ka jaraanba si ay cabsi ay ka qabaan. Shirkadda layrka ee Sunpower xaafadan lacag badan bay ka qaataa guri kasta buul hadduu ahaado wuu ku jiraa layrkoodu iyagu maanta iyaguna
إن ترين كمي فلعلين كمي توابين ضد كمي قنعين تاورهدو دي لامبد ير او افتي مسا او وتد مدوغا لغو مرا اما قف قدب وضا لغو عر كمي كمي حرين مركا وحانو لينا باقا اندرينا وحويان مدحوينات مرويد سومالي لان ساتح دهو قامية احسبية ده قرن كوضا وحانو درينا حافتن معود امباد كدون تان مسا حافتن واد دانين ايسان او واد ايمان ايسان والد كي اقو يهان كي ورور بدن باهايستا قف البقرقو كي بورور سن يهي محي توابو غب حين لا دهي ان دولت سومالي لان الديمقراطية كفانة سا تورشة أفرتها مدحوين إسكوب بدلين كفانة سا ما أنت لتي تيشنات وان قبنا هنا حافظ الميلو دي فرنتها سامدرا هنا شهادة حافظ الشهادة هدي أنه هاي وان دبنا هاي بيلعبنا هاي ستة ودلعبنا هاي ستة وهاي مكان نقول برتق قبشة هي أول لنا أول لنا يو دولت برجع بحين قوقت هاي إلا نو وطيل الناس ما يا آه بحين ذيك قبشة عدو قلنا جاي لعليا يا روبا هنا دبر كان نقول عطك يا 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 راح ده دبر حنو هو جه هو حيلنا دولة ده ده نحن نسينه لكن ما دام دولة ده نحن سوى شيء لنا إننا لا هين أنا قم حركوا نورانا يا أنا نهاي سوبل لنا من أنا هين سوبل لنا ده يا حنا قبل أيه بركة حماية الدولة ده حن قعد سنة أو أنا كدورنا حتى أنا نحفظ الشيء ده عندك قال هلا نقول يا الله نصايح والله نعرفه نبتاع نكون والله أنت أنا كنت قد شرنا وحنو باقرنا يقار كم إذا قريه قبتي واكون داود يا القريه سودنا لا ركتن دي باتت كده لطي اسمان احمد اسمان ستار تي في هرجيسا.